madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Denmark ee ku qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador Mead oo ay wehelinayso ku xigeenkeedu waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iskaashiga mashaariicda horumarinta ee ay Soomaaliland ka hesho Sanduuqa Horumarinta Soomaaliland ee SDF oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay sidii loo dardargelin lahaa kana loogu qaadi lahaa sanadka cusub ee 2020-ka sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ugu dambeyn kulankaasi waxaa lagu soo qaaday nabadgelyada mandaqada geeska Afrika sidii loo adkeyn lahaa loogana wada socon lahaa waxaana madaxweynaha kulankaasi ku weerarinayay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Suule Maxamed warsi xaafadeedkaasi ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxa ku saxeexnaa Maxamuud Warsame Jaamac afayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.